بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما بدد ويرها عالم كنول ما دام أنا هاي سلطان كددك مقعي سوريا هاي حل قنتدي عذي مدران أنوم بايستري وحال ما تالك شير شرائد كو قبنا يا وحال الله الله يا ددك عن سلطان كوهي ددك الدويلة كوركي دسارن دارهان لبدا ودن ودك مصر هي ودك سود أفريكا aan ku horeeyo wadanka masar waxaan leeyahay oo aan fariintaan u jeedinayaa ay tahay maadaaba atihiin ilbaxlibadii adduunyada ugu horeysay ee wadanka Egypti atihiin dadka dawladii islaamka ugu waaweyna dawladii xadaaradaha ugu horeeyay jaamacadda asar ay idu ku taalo maanta waxa la yiri geela duqdiisa durdurisay aarankiisana maxaad moodi idinkoo dalalkii adduunyada ugu waaweynaa islaamka haddii waxaan samaysan kuwa yar yar ramaxad u malaynaysa waxaan leeyahay انت انا ديني منايو كدقاقه فقاره تحرير وانا دي كوسو سوداي كاسي waxaan u tiri waxaan u jeedinayaa inta aan anigu media ka faa'iideysanaya oo u sii marinaya media farintayda wadanka masar wadanka kale aan doonayo in la hadlo shirka jaraa'id maanta ku soo qaadaya waxa weeyaan wadanka koofur afrika wadanka koofur afrika inamada bufana inamada seer south africa waxa weeyi beriga aan haydeen gooni aad xurnimada u doodeyseen wadanka dadka iyagu hiil iyo hooba uu iskale kaayay uu isla ka garab taagay macal cudud military uu isla ka garab taagay dadti wadanka South Africa abaal baa idinka sugay abaalkii nimay inaad dadka unuunka ka gurtaan ba waxaan leeyahay ilmada reer South Africa bufana wax weydiiya madaxweynaha retired-ka ee Nelson Mandela ninkaas ay idii warami dooneen balaa ku soo dhaweeyo sultaanka dadka soo dhalan doona qudhiisa oo kalmada ka wabana isla ka yiraahda shirkeen la jaraayid bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waa salaamantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ama baacdi waxa la hadlayaa dadka soo dhalan doona ee sultaanka wahay waxaan leeyahay dunidii waxa ka jiray maga khalkhal dhibaatooyin badan baa ka jira aabayaashiin baa is haystaan marka waxaan idin leeyahay dunida ku soo degdegina horana ha u soo dhalinina uurka hooyadiin ugu yara tirisa adduunka inta kadib waxaan leeyahay hadii soo dhalataan imika aabayaashiin is haysta khalkhal un baa soo kordhinaysaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa anigoo ah sultaanka dadka soo dhalan doona sultaan awlaad dadka soo dhalan doona odaygoodii waa maasintii salaamu alaykum alaykum assalaam ii war walaal xeer walaal ii war walaal wanaagsan war walaalow maanta halkan maxaa ka jiray halkan waxa ka jiray shir jaraa'id oo la yaabay shir jaraa'id oo la yaabay ajaayiba oo yaa ka hadlayay markaa waxa ka hadlayay sultaankii dadka iyo sultaankii dadka soo dhalan doona oo markaa maxay ku hadlayay walaal waxay ku hadlayay war maxaad ugu tiri sultaankii dadka iyo sultaankii dadka soo dhalan doona sultaankii dadka soo dhalan doona oo kuwaas maxay markaa ku hadlayay ee wallahi nadeer waad u garan maayo waxay ku hadlayeen kolay waa hadlayeen oo dadku ma dhageysanayay aad u garan maayo ha wariyahay miyad u weynahay demaya walaha halkan maxaa ka jiray baan ku jiraa halkan ee dadku ku buuqayaan halkan dadku ku buuqayaan ee waniga ku sheegay shir jaraa'id oo noocis horaba loo arago sultaankii dadka iyo sultaankii dadka soo dhalan doona ay qabteen sidee u hadlayeen ajeeb oo la yaabayba waligood ma sidana kala umay hadal marka maxay ku hadlayeen deenaad kolay waa hadlayeen kulli waa hadlayeena oo markaa idinku wax walba miyaa dhageysanaysaan oo simaan loo dhageysanayo soo qardhigii hadalka ma aha qofkii hadlaba la dhageysan maayo qofkii hadlaba la dhageysanayo la dhageysanayo oo markaa inaad yar oo labadaas ilaa waxay ku hadlayaan ugu ma fahmayay ee maxay ku hadleen tee ku way hadlayeen soo yaa kuriyo hadalku waxa ku ka dhaafayaniyo tee si wanaagsan noogu waran waxa qofka ayaan mid caadi ahayn war adigaan caadi ahayn nimanku way hadleen labadaas sultaan tee wayna hadlayeen oo yaad mid qulo ka garay waxay ku hadlayeen oo daaniga miyaa la diray war ilaahay oo biraad war yaa dhe war yaa war iyo ana war inoo naga war bal kaale war kaale dum lahayd baan ugu siinay sala maanta kaale gaas ma nay sadar raad soo khudbado iyo dhageyso war reer ka muxuu ahaa ninkan meel caadi waa iyo orod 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 ninku meel caadi ahayn mayo war yaa dhe anta ugu dartay xali sultaankii wax war yaa dhe war dadku xulba miyey dhageysiin horta qof walba miyey dhageysiin ummadii way waalatay baan u malayn war dadkii yar iyo weyn waa la waashaan u malaynayaa wixii hadlaba war iska dhageysanaya bismillaahir rahmaanir rahiim Wow.